Saynis yahanada ayaa sheegay in dhammaan bini'aadamka haatan nool laga yaabo inay ka soo jeedaan gobol koonfur ka xiga wabiga Sambase. Dhulkaasi waxaa haatan daboolay cusbo, balse waxaa markii hore ku taalay hore laga yaabay inay saldhig u ahayd faraacina 200 oo sano ka hor. Waxay saynis yahanadu sheegeen in dadka aan ka soo jeedno ay halkaasi degnaayeen muddo haatan laga joogo 700 sano ka hor, ilaa cimilada gudaha isbeddeshay. Waxay bilaabeen inay u soo guuraan dhulka cagaaran, taasoo horseeday inay dadku iskaga qaxaan Afrika. Waxaa cad in dadka haatan nool ay ku sugnaayeen Afrika qiyaastii 200 sano ka hor, ay tiri Professor Vanessa oo ka tirsan Machadka Cilmi Baarista Caafimaadka ee Garfan ee dalka Australia. Hase yeeshee, saynis yahanno kale ayaa ka soo horjeeda hadalka Professor Vanessa. Dhulka la sheegay waxa uu ku yaalaa koonfurta wabiga Sambase oo ku yaala waqooyiga Botswana. Baarayaasha ayaa aaminsan in awooyaasha inay degnaayeen meel u dhow harada weyn ee Lake Makigadi, taasoo haatan ay dabooshay cusbo. Waa dhul aad u ballaaran, aad ayay u qoyanaan lahayd, aadna way u cagaarnaan lahayd, ayay tiri Professor Vanessa. Waxayna run ahaantii noqon lahayd meel ay ku noolaadaan dadka haatan nool iyo durjoogtuba. Kadib markii ay halkaasi degnaayeen muddo 700 sano ah, dadka ayaa bilaabay inay guuraan iyagoo u guuray halka uu roobku ku daayay gobolka ka tirsan, taasoo horseeday 3 jeer oo kale oo guuritaan ah, kuwaasoo dhacay 300,000 ilaa 110,000 sano ka hor. Dadkii ugu horreeyay ayaa u qaxay waqooyiga Bari, waxaa raacay koox kale oo iyaguna u safartay dhanka koonfur galbeed, halka jiilkii saddexaadna ay ku hareen oo ilaa iyo haatan halkaasi ay ku nool yihiin. Aasim Maxamed Cabdi, Star TV.